الرحيم عاوة إيو ستوكهوم سويدن إيو ماذا شيء لان شرف كلاي هرف لدا إيها وينكو كويري هاي لكيس وحا أريغا إي شرف كل باء Soomaalida wax badan baa ku dhacay wax badan badan baa inuu dhacay qabadan oo ina kala daadiyay dad ahaan dadiba ahaan ina kala daadiyay dadka af Soomaali ku hadlan lahay ayaa inuu dhacay ay تصبح قوي بين القدين دليل أهم بتصبح قوي القدين دل ما أهم بتصبح قوي القدين تلك الصوماليت واحد قال لي أنا إيش السلام بكرين يسوي بكرين مدرسة درس دلوقتي قرأ يسوي بكرين أنت يسوي ما دان وضع شيء كي يسكرين واحد بدل الله دلوقتي كان حيا عرفت ده واحد وضع شيء كي يستك على شوي كلي بيشوف كلا واحد يسوي ما دان يقول دول هذا كلام يسوي ما دان حتى وأي كشة كي يستوى واحد حيا هذا يقول دولة ذكرى أو على مكان سيتي أو شو بعد قلوبها كان حاسب يقول ملك قتشلو أي عدل يو ترى بوليس تا قال بيت أي والله الله أي كوا الله الله من مر با إسرائيل شارون يو أي والله الله نيك فلسطين لعو بدحويلا ولا أي والله الله أو يلا شك إستا أو كي يلا شك إستا وحي لون ترى من مر با روش كأيو ملك كوا الله وحاسب ما تلا يابله وحاط ويا بلا تشي هرجيس لها اللي وتعرك كلا قول تشي هرجيس لا بعض شو هرجيس بوسا سلا بعض شو بوسا تشي بيوت لا بعض شو تار هواي يورا باقواي تمي اسكو حنا شو لا باق وحنا كان حي نقل ينتظم يعني واحد كسو اسكو خلافان وحي رعا وهلك اسكو لي باق الحي وحي كلا سو كلا لا يهين وحي اسكو خلاف ستي لا اسكو خلاف سلاله اللي ضد خوز يا رب دي بيو ضبره طلبارك بلال بوس خلافة وحنا بوسكو خلافة سياسة بوسكو خلافة مشاكل كانوا بوسكو خلافة على ما يكلا شتكتها وحاس ولا بعري قالوا نور معي نور معي خوف ولا بس عد ولا بس زي قد تي ولا تي لي كرتها لكن سو واحد كرتها واحد ضل يدك بداية وحنا بوسكو أفا أف باين بداية أف كان عاوة ليان بداية وحنا بدي سدي باين بداية waxay dibideeyay qoladii ilaahay joogta ilaa tiin bayroor tiin oo Soomaali la ilaaho oo ku nool dalal jirbiya oo aan idii kala aqoon jijigu ka yimi iyo barbaruu ka yimi aan idii kala aqoon ayaa wada hoos joogta oo maslaxad baan ka lahaysa oo ubadkiiba iyo dadiba wax badan baa isku keenaya hadda wax kale oo ka tashitaa galan weydaan aayihiin halkan iyo dadka waxa halkan idinka dhaxeeyay idinka iyo iswiilan dowladda iswiilan iyo mashaakil kii la day idin wada haysta wax kale oo idin bilaad joogta intaas ay idinka dibadeysa way iska haysi lagtaa qoladii leen ka wada joogta anaga way iska haysi lagtaa qoladii ka tibid dalkii way iska haysi lagtaa oo mashaakil iyo idin gaar ba jira ubad yar oo kooban oo alb badayn oo masaakiil aho dal burbule ka yibi oo qaar been jabuuti ka yibaada oo qaar jitoobiya ka yibaada oo qaar soomaalida ayaa tihiin oo haddana qolada halka joogta wasi idin wada aragta malaha lagama maarmo ilaa wax kheyra wax idinka idin war wax idinka idin khusayla ka wadashaa waxa idinka lugisay waxa anaga dalkii laga maxaa idinka galay dalkan waxa rag baa joogadii dalkan wax rag baa jooga oo ku loolo meel waliba baynaha idinka rag baa u lool rag baynaha waliba waxay haysataa ragga markaa dhex jooga ayaa baynaha waliba haysataa halkaan waxaa jooga oo aan waxba idinka shariyo tobanaha in baa isku dilaysaan maalin oo dhan makaasa waxaa ku ilaaweysaa wixii halkan idinku bidaynayay ee isu fiil bidaynayay aa waxa i nasiib walaaga idinma lihi khilaafaadkii lisubaxa waan waxaa doonta bini'aadamku ayay tahay dabiicaddiisa inuu isku khilaafo bini'aadam meel wada marana ma arag idinma idin meel wada mara siyaasada isku khilaafa salaa isku khilaafa laakiin sayidi in loo siin waxa ku bidaysay tii baad jiray yaani halka ka hadlaya waa hayay khalcas ha jiro khalcas waa inuu jiro oo adiga oo
أريك هالك هالك صدق بيرتي بس يا سيد الملك التاجي هاي حق الأولادين هقسم القف كلام قف كلام حق بقول لي إنه فادي ولاده قف ولا إذا كان إنه حق خطه وحدو قرأت حق بقول لي إنه فادي ولاده هدو أرك يا واحد ذلك يجي يا لسي أنا تقول لسي عادو أرك يسوع خطه ده حق بقول لي ده اللي هو بحق عيسى السيء كل إذا بس أنا ساتها وارك تها أنا ساتها سال وارك هاي ما هاي نقطة لا استوكو بيرج يعني استوكو بيرج ولا ما هاي نقطة لا لكن سهدات سكتو إلى أرك تدا الصومالية تعال صابلو خا الصومالية تعال كلا بيدقلو ولقي بيرج بيرتي ولقي بيرج بيرسال خلا سيبو وارك أنا سيبو وارك تها مركا وحنا جاي بقى إلى تيلي اللي دكان أحلو تو تيلي اللي دكان أحلو عاوز سياسة دوبان بحين وحلو حاسس إيش رفه أو نقم ما هي وحنا نقم كيس وماليات بال متلية وحنا واحد من بداية واسع أنا هي لنا فلترى ريال واحد من بداية اللي هو قب نسيب تاسع على جمال تيا إلى ما ت واحد من بداية إلى أو نقم كيس اللي أفهم اللي كان طيب واسع أنا هي ريال بال مجرب ما بحسكو خلاف ستيني عا وايد سوية اللي بعده وحنا نقول هالشيء كله هاي أو وده ضريري له oo afka Soomaalida iyo dhaqankeeda oo aan wadareen inta aad la horay ka dhigto oo yaani waa laga yaabaa in Ilaahay la waxa la idin ku ducaylay in xabagtii ugu horeysay idin ahaato dadkii halkay wada jooga xabagtii ugu horeysay balaa daliil la kaga wada shareysay Ilaahay idin ka dhigana waa ku ducaynaya oo bal waxyaabo kale la u sii gudbitaano daliil ah وهكذا لكن سعوا سعادة يلبينو بدا إسلام إلا سعادة يلبينو بدا إسلام إلا تيجوا بكتار بيسو وأنكم بدا ذلك وحي لقد حيكم بدا إسلام إلا وقال يهوى لقد حيكم بدا إسلام إلا أنكم بدا إسلام إلا قول سياسة دينو كرتشاتا هذا أقول وحن كان لي عاو دالو بهذا كله يقول يا هذا كله وهو عبر خد ضبي إلا من الكي كان هيك غادر لي بسم الله الرحمن الرحيم وحاول وايو سوغان تي وكاله ارغا سوغان اه وانا كل كان كان ليا وخا لي وخا لي ودي كلاله وخا سوغان تاه هدي عدي وخا ودي لي سلا وا وخا سوغان تاه بكال دي كليا اي وخا كو كلا فرح حسين تي هلكن بالي بلو سياسي دي بي مي اي وخا لي سوغان يال دي بي او وخا دي كوبيه كان ليا وا تاي سوغان ارغا سوغان مصطلح هذا مصطلح يعني تكنيكال تيرم بالينا ارغ السوغان واري معناها مركا اولى معنى هي ليتريتشر ام با اولى معنى هي الادب و هو صو بحي 2090كي 2070كي 2070كي ايا غودغي اف سومااليغو waxay waxay afgaalada lagu yaqaano literature ama lagu yaqaano afka carabiga al adab ayaa gudiga Soomaali gudigii af Soomaaligu oo sameeyay eray bixin u sameeyay afka Soomaaliyeed kadib markii lagu dhawaaqay kadib ayay waxay u bixisay waxay u bixiyeen erayga suugaan bay u bixiyeen waxa literature loo yaqaan afka gaalad lagu yaqaan afka Soomaaliga afka carabiga lagu yaqaan al-adab eraygu macnihiisu Soomaali taamulal erego erayahan wuu jiray ilaahay ibkana wuu jiraa waxaanu leeyahay macnayaashiisi kale oo Soomaaliga ku lahaa boorta ereygu leeyahay eray caawa oo ahbaalintaas uu la sameeyay baa waa ay wuu jiray macnayaashiisi waa ahbaalsi macnaha cilmiga ah ee al-adab abalita jalbuu yaa shay la doonto dabaartii wali wuxuu af Soomaaliga ku leeyahay macnayaal kale iyadoo lagu xisaabtamayo gobolada kaljaaljaalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dadka qaar waxay suugaan u yaqaaneen u la yaqaaneen marka roob ku do'o qayood ka dhaca saxada uu dugoon ee dhabata isaga kala raaco ay dadka qayb dadka qayb waxay lahaa suugaan baa dhabaynaysa dadka qaar u yaqaanaan dadka qaar waxay u yaqaanaan marka dhulka oo abaaraha roob do'o ugbaadka ugu horeeya ee soo fufahay saaca cagaarka ah ee soo baxa bay lahayn meel heblaayo xogaa suugaana bay leedahay
oo doog bay u yaqaaneen anuu taaqaanoo intan ka aqaanoo wiil waxa laga yaabaa cid kale oo macnayaal kale u taqaanaalay intan ka aqaanoo ba sheegay dadka qaar waxay u yaqaanaan marka xanuunka la tubo shaandada la qaato dadka qaar shaandada bay yaqaaneen shaqshaq bay u yaqaanaan shaqshaq shaqshaqda la qaato sidaa lagu yiraahdo waxa ka dhaca waxa hoosta mara xanuunka intiisa dhexeynka ah ee budada abaabarta xagga sarena waxaa ku soo hara inta kale ee lasii tubayo baa ku soo hadha inta dhexeynka ah ee dhacda ayaa dadka qaarna u yaqaanaan sugaanta xanuunka ay u yaqaanaan intaasoo anugu macnaha soomaaliya ku leedahay waana qaar waxaa laga yaabaa inay macnayaal kale leedahay markii aso ereyga sugaanta loo samaynayay ereyga sugaanta waa joogay markaa guddiga soomaaligana waan ku jiray qolada budada qaatay malaa wax waliba haddii uu wax waliba wuxuu hadalka malaa intii saddexeynkaa bay inta yaree dhaafta shaqshaqda ee faraha u macaan ee aragteen sugaantuna malaa waxay noqonaysaa haddii afka la eego intiisa yaree shaqshaqda dhaafaysa ayay noqonaysaa shaandada dhaafaysa noqonaysaa dexeynka ayay noqonaysaa horta sugaan macnaheedu waa taa sugaan waxay u qaybsantaa laba erey laba weji bay leedahay ereyga sugaan waxay leedahay waxaa la yidhaahaa tix iyo tiraab bay u qaybsantaa tix iyo tiraab afka giriisiga anugu giriisiga la qaadnaa talyaaniga baa qaadho carabiga waa la qaan giriisiga swiilishka baa qaadho isaga kaa waa la hubaa inaa noqon talyaaniga baa qaadho waa shaaac baa ii sheegi doonaa waxaa lagu yidhaahdaa tixda afka ingiriiska poem baa lagu yidhahaa poetry tiraabtana prose baa la yidhahaa af carabiga haddaa qaato waa nadm iyo nasr baa lagu kudhahaa nadm iyo nasr ayaa lagu kala yidhahaa nasr waa tiraab nadmna waxa weeye waa tixda waxay soomaalidu qaadatay eeg tix iyo tiraab waxay leedahay ereygu labada erey meel bay daaraysaa ereyga labada erey laftooda ayaa waxay u fudud yihiin xusuusta markaad doonayso sugaanta waxay u qabsataa lagu yidhaaho labada erey isku xaraf bay ka bilaabmaan tix ta iyo ta tix tiraab bay ka bilaabmaan soomaalida af soomaaligu ma qorayn muddo dheer ma qorayn waa afdiyo qoraalkiisu sadon sanood yahay markaa dadkeenu waa oral sugaanteenu waa sugaan afeed wax la yidhaaho sugaan afeed oral literature weeye ko adab shafawi weeye waa tahay xusuusta waxaa fududeeya xarafraaca wax la yidhaahdo xarafraaca waxaa lagu jeedaa erayo isku xaraf ku bilaabma oo qaarlamaanayaalyihii bay soomaalidu isticmaashaa oo afkeeda ku badan oo ay markay doonayaan inay wax xusuustaan tix iyo tiraab bay ku oranayaan kafal iyo kow dooc iyo dareen rag iyo ruux jiif joog iyo jiif tiro iyo tayo af iyo adil dalamaanayaal baanu dhahaa war iyo wacaal wariyo waa albaxad waxaa jira soomaalidu marka ay waxay xarafraacaasu aada labada erey isku lamaanaynayso laba erey oo isku xaraf ka bilaaba la isku lamaanaynayo waxay fududaysaa xasuusta inaad xasuusta sidaan xagga dambe ku soo sheegi doono xasuustay fududaysaa soomaalideedu maxkamadaha markay joogto maxkamad geed bay leedahay geed bay isugu iman jirtay waana isugu tabaadaalaya iminka intaa fartalyaaliga iyo far ingiriisigu ila qasin dadku de geed bay isugu iman jireen oo maxkamaday lahaayeenoo dad xayawaan ahoo gaaladu dabada ka jartay maynaan ahayne dad ilaahay abuurtay oo diin lahoo dhaqan lahoo geedka hoostiisa ku dhammaysta ayaynu ahay iminka waxayna dilay bigaanta kale doonayan wax ku dhameeyaan hadday geedkiis la tagoo lahay oo dhamaysan lahay baanu leeyahay geedkaa labada fudud geedka hoostiisa waxaay dadku wax ku dhamaystaan waa tahay marka dadku istigo
gari dhex barto erayada soomaalidu goboladu kala taataada erayadu ha noqdeen laakiin si keliya ayay maxkamadahooda u wada dhigtaan oo geed baa la isugu yimaa geedka xeerbeegti baa joogta xeerbeegti baa joogta reeraha ka tirsan reerka ka tirsan oo dadka kala saarta waxaa la odhanayaa yaa dhibaaba tirsanaya baa loola jiray anigu intaan soo gaadhay kolleba yaa dhibaaba tirsanaya dhibaaba waxa weeye ciddii dhib sheeganaysa marka dadku isqabto dhib baa la kala sheegtaa dhibta xeerbeegti baa loola tegi jiray loolala tagaa imika miigee loola tagaa o marka dhib la sheegto haddaad dhib sheegato oo ninka hebel la yidhaahaa dhib sheegto ama reerka reer hebel la yidhaahaa ay dhib sheegtaan odayaal baa fadhiya xeelbegti oo kala saar waa kuwa nimika la fasaxay ee la baabiyey ee mooryaantu ka qaatay xilkoodii wey waa tahay waxaa la odhanayaa maxaa laysku hayaa wixii arrinahee laysku hayo labaa loo qaybin jiray loola qaybiyaa waxaa la yidhaahaa ma waxa arrinku ma dhur baa dhur iyo dhaqan baa horta uu leeyahay laba xaraf oo isku midaa la isticmaalaya intaan uga daleya waa intaa waa tixiya talaabtii oo kale si loo xasuusnaado erayada maxkamadaha legal termska waa legal termis waa erayadii qawaaniinta haddii loo irhaalka joogaana way aadbay uga faa'idaysan karayaan kiis oo dhamay af soomaaliga waa dhur iyo dhaqan waxalaala wixii dembi ahee dhacaa soomaalidu waxay u qaybisaa laba dhur iyo dhaqan bay u qaybiyaan ma dhur baa mise waa dhaqan baa loodhanaya waaya hadduu dhur yahay waxalaalo wixii dembi ah ee dhiig ku saabsan dhiig ku saabsan dhur baa la yidhaahdaa waxalaalo wixii ka soo hadha ee nolosha ku saabsan ee dhaqmaatin kiisas laysku haystaana dhaqan baa la yidhaha kiisoo nabi waa labadaa ama waa dhiig ama waa dhiig ama waa dhaqan baa loodhanaya eeg wuxuu ka kooban yahay laba xaraf oo isku dhawaaq aheeg dhur iyo dhaqan waaya waxaa la odhanayaa ha ma dhur waxaasa waxaa tidhi anuu kiiska aleeya waa dhur waa dhur baad leedahay yacani waa dhiig ha baa loo leeyaa odayaashu xolayaan ha hadduu dhur yahay faylkiiba u baadhayaan dictionaryoodu bay ka baadhayaan xusuusta ahaa ayay ka baadhayaan ha kiiska dhiigahoo dhiig hadduu kiis dhiig ba yahay oo dhiig ba laysku haysto labuu buu qaybsa maab soomaaliga laba waxay odhanayaa ma qur baa mise waa qool ma qur baxday baa qur baxday mise waa qoonoo waa nabar waa qaafli halkaasuna waa arkaysa waa qaafli hadduu dhiig yahay waa labada kiis oo dhambi ama waa qul baxday qul baa baxday ama waa qool baa laga hadlaya labaasuu qaybsamaya kiis labaad oo dhiig oo soomaalidu qaataa ma jirin ma jirin waa yahay waxaa la odhanayaa maya kiiskaygu waa dhaqan baan isku haysanaa dhaqan baan isku haysanaa ha odayaashu waxay odhanayaan markaa ha ma xilaa mise waa xoolo ayaa la odhanayaa markaa hadduu kiisku kiis dhaqan ba yahay waa laba unbay soomaalida ka ahayd midkiis dhexaadna ma jiro dadku waxay ku murmayaan amba xoole isku haystaan amba dhacala ahaado ama mid la kala dhacay ha ahaado amba talaadu xoolo unbaa laysku haystaa ama xilaa laysku haystaa naag maxkamad baa laysula jiraa naagtii baa la fulayaa naagtii baa la qaxinayaa mid baa doonan dumaal weeye xigsiisa weeye kiis dhambayle oo waa fayl dhan kiiska dumarku markaa kiis oo dhambi wuxuu af soomaaliga ugu qaybsamaa xilo iyo xoolo waxaa lagu fudweydiyey xusuustii xaalay baa la qaatay oo waa xilo iyo xoolo u dee ha waxaad odhanaysaa odayaashu waxay odhanayaan ha waa xoolaad leedahay ma xila iskuma haylee waa xoolaad leedahay ha odayaashu markaa way ila fadhiisanayaa faylkii bay baarayaan kulka waxaa odhanayaa ma bar baa mise waa beer ma bar xoolaad ba waxaa laysku haystaa ma bar xoolaad baa mise waa beer baana kaleeda waxanuma jirin markaa kiiskii wuxuu noqonayaa kiis bar xoolaad laysku qabsado ama beer baa laysku qabsanaya dadku labadaasu bay dee haddeer xoolo isku haystaan labadaasu bay isku qabsan jireen waaya waxaa loonanayaa maya waxaan isku haynaa xoolaa laysku hayaa oo waa bar xoolaad baa laysku qabsado
odayaasha markaa way faylkii bay baanayaan, waxay odhanayaan ma magan baa mise waa mooro. Xoolaha laba ubay noqdaan, xoolo xerada ku jira oo magan ah oo xero u dhalana yaa isku qabsadaa walaalaha, dhaxal baa la isku qabsadaa, waa xoolo xeelaha ku jira, xeradii bay ku jiraan xoolahaas. Waa mooro. Xoolaha moolada ah, moorada waxaa la yidhahaa xerada af soomaaliga, mooro haddaad maqasho waa nala mooro duugay, waxa weeye waa nala xeradaana loo cadeeyey, xoolii baa laga baabiyey, mooro duug waa yahay. Mooro haddaad maqasho waa xero. Marka waxaa la leeyaa kiis kasta oo mooro ay, hadduu xooluhu mooro ay noqon karaan, waxaa isku haysta mooro ehel, walaala isku haysta, dad isdhalay baa isku haysta, ilmaadeeru baa isku haysta, waa mooro oo waa wax dhaxal ku saabsan oo bahdii yareed baa bahdii weyneed ku haysata, kiis bay leedahay oo kiiska moorada waa la yaqaan sida loo qaado. Kow, haddii kale xooluhu waa magan oo baadi bay kugula joogaan oo magan bay xooluhu ku yihiin, ama dhac baad ku heshay oo ay kugu soo galeen oo xoolahaasu xero xoolo xeru dhalana maaha, eh waa xoolo magan kugu yibiyo sibaa dacwadooda loo furaaday oo ammaano raagtay yid baa la moodaa, gaadiid qaad baa ku jira, hadday ku roodahay xalal laysa siiyo maale baa ku jirta oo laska dhabaaciyo oo waay gelayaan magantay gelayaan, baadi baa ku jirta, dhac baa ku jira, tuugaa ku jirta. Kiiskaasoo dhan waa kiis kale oo waa magan ayaa loonaya oo labadaas subid qaadaya. Marka kiiska la kala qaado ayaa laysuubanaya, waxaa loonayaa dadka qaar waxay isticmaalaan laba xaalaa lagu kala baxaa. Soomaalidu waxay umidiintii bay ka soo qaadanayaanoo albayinatu calaa man idaca walyamiinu calaa man akal baa la yidhi, oo waxaa dhaar baa laga doonayaa, dhaar baa laga doonayaa. Haddii ninka mudiiciga yihi, hadduu sheega, hadduu markhaati keeni kari waayo, hadduu cadaysan kari waayo, ku dhaaraa la leeyahay. Waxaa la leeyahay maya, waxaa leeyahay mudiiciga markhaati keen, mudiiciga waxaa laga rabaa waxaan inaad leedahay ee aad sheeganayso marag ma haysataa. Hadduu marag waayo, cidda dafir mudaacanaha la leeyahay ka dhaaro. Siyaasada diintii la soo gaalsiisay, albayinatu calaa man idaca walyamiinu calaa man ankar bay noqonaysaa, oo wax markhaati baa laga rabaa, marag baa laga rabaa qofka mudiiciga ah, qofka wax dafirsana waxaa laga rabaa, dhaar baa laga rabaa. Marka waxaa loonayaa, marka kiiska la ysku qabto ayaa waxaa lagu oonayaa millad iyo marag baa la isweydiinayaa, millad iyo marag baa la isweydiinaya. Marka waa miinlay, markaana millad iyo marag baa lagu kala baxaa, millad amba dhaar baa lagu kala baxaya, millad waa la dhaararayaa, ama marag baa lagu kala baxaya, ayaa kiis lagu kala baxaya. Haddaad tagto dhulka Jabuuti iyo dhulka Ciisuhu dagaasha, haddaad tagto waxaa odhanaya xeer iyo xaagaan bay ka hadlaan iyaguna, waxa laydhaha xeer iyo xaagaan ayay ka hadlaan, oo waxay odhanayaan mar garcadaa waa la ysku qaadayaa, garcadaa wey. Waxaad leedahay aniga xeer halay marayo, waxa weeye sida sharcigu sheegayo baan ku baxaa, baad leedahay xeer baad qaadanaysaa. Dacwadii marka la qaado ayaa lagu weydiinayaa xeer baad qaadanaysaa mise xaagaan. Dadka qaar baa odhanaya maa lagu xeer baanu kala baxayna, xeer baanu kala baxaynaa, macnaheedu waxa weeye yacnii anagu garcadaa we sida kitaab ku taala ee xeerka soomaalida hala lagu kala xukumo, baad leedahay xeerku waa sidaa. Kow, dadka qaar waxaa odhanaysaa may xaagaan baanu qaadanay, xaagaantu waa baxay, waa xeer jajab baa la yidhaha. Gobollada qaarna waxaa laga yidhahaa xeer jajab, oo waxaa odhanaysaa yeelkeedi inkastoo gartaydu caddahay, haddana ayaydii berga ayayday jabtay, ayaydii baa u soo gurbatay, halkaa abaal bay nagu lahaayeen. Xaagaantaa marka kiiska boga xeerka la qaadi maaye, xeer jajabkaa la gelayaa marka ayaa la gelayaa. xarfaha isku xarafraaca, ereyada xarafraaca leh waxaa la isticmaalaa, waxaa yacni because afkeenu waa sugaanafeed, lamaanayaashaasi xarafraaca leh ayaa waxaa loo adeegsadaa in wax lagu xasuusto. Markaa sheekadeedii aan ku soo noqdo,
هذا الباقي هذا الباقي رب أنا كهذا اللي لقى ليه تحية ترابة تحق لا يقول عليا تحية ترابة إلى قش واضح إل مركع الجبودة ماركت هي أبو أيد أضيع دسي جبودة بس كهذا وحكة بطال أنا يا أنا جينا لقول صلاة بس كل شيء قال يا ديوان كلا كوبني هذا ميل هيستي أيا ديوان كلا جلسة لكن سكالو ما أنت فايد ترى بيعين فايد ترى على هم بالمرة دي واضح في حياة تلعب صلاة الصلاة اللي هو لما لها صلاة استمر وحليدي سجات وحيو قام ستها تح يا تلعب تح يا تلعب تلعب تحدو وحد الروا هذا الكا تحدو يا تلعب تبحيك كل الدنيا هو تحدو وهذا الكم له وحد يا تحدو وهذا الكستا أو له حرف راء يو حبدع أي لا ضحى تحدو وحي كانوا لا ضحى ولا حكتها ولا سعت إمك تحدو وحلا لو حين ما ساء قبل كسبه يسب علينا نوع كسبها تح وحنا نروحين شركة شركة ما ترى وبت غلان ده ولودت قالوا ما يقالين سوغاني شركة ده قارب يا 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 سوغان هذاك عادي يعني قبل يسلين لو فلان يا شركوي قابنا يا القرى يا دقوانب غيب سوالفك بدوي كو مركا تحدو يا تراب تمرك ولا واحد يكون دوي تفضل هذا غاتو فرق يا ولد حيا واحد يكون دوي تحدا ولا سوحكته ولا حكته وحلا حكته وحويه لصوص لصوص تي ده الآخر يعني تحدا سدي قف كيدي ويدي أيوب بالله قل كلام تحدا أفيريس جوا حلو ده هفير بيتم أفيريس جوا حلو ده هفير بيتم بالينا هذا يروح تحت هاي وحلو سوء اللي سدي قف كيدي ويدي دي شيء ده أنا هتقان ثابب كا جوان دي شيء ده أنا هتقان ثابب كا جوان iyad abatulli wuu ogyahay waa sakala taale tayday usleysay maxaal tarididii awday buu ni bakhayl ba yiri halka way la bakhayl buu waa yana bakhayl waa ma baad bakhaylka marka qolka bakhaylka uu qolan karaa caaw hayga qolsi oo waxa wali ba yiri bakhaylmad way yana baad tayde oo baaki wax ka yiri subiye oo waxa leedahay deew dibaa wuxuu yiri wala ba tayde ba deew waxa tu kala qaban karaa marka telefoonadu way ku yiri badan yiro subax diba telefoon badan ay ku soo dhaca ay ma laga soo waxba baqtiye xaqi u dhaki marka saw waxa leedahay dhisayda qaanaha taqaan taababka qaan dhisayda aanaha adan halka aan shaqo ku haysta dhisayda qaanaha taqaan taababka qaan iyada ba tuliwo wagiyay waa sakala taale tayday cusleysay maxaa tarii dhici qawdiib eeg ma sala sidii gabayay sidii ninkii yiri u yiri u baa u leeyahay degu libaagi baa sidii yiri waxaan u leeyahay anigu sidii u yiri waxa la yiraahaa fikriisiga verbatim baa la yiraahaa verbatim waxa weeye xigasho waa marka af carabiga waxa lagu yiraahaa nusus yaani naski baa urriya waxa lagu yaqaanaa tixda ninku marka uu tixda sheegayo waxaa laga rabaa inuu naski sheego haddii kale uu jabayahay uu jabayo gabayga uu jabayaa waaye rag waxa ku maamula yaqaan ama ku maamusi wuxuuma sawaabahay iyay taanmaga ka soo gaadhay rag waxa ku maamula yaqaan ama ku maamusi masa inaanu lahay ay tolima meelta loo tahay ninkii masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeeshay ilaahu kullu xaliis saahid qamar waayahay waxaan u akhriyaa erayada verbatim baaliya sidii uu yiri ninkii yiri marka tixda waxaa lagu yaqaanaa waxay tiraabta kaga duwan tahay waxaan u akhriyaa verbatim sidii uu yiri sidii uu yiri gabayaabo laakiin se feerbeen markaan tiraabta ka hadlayo waxaa idinka waxaan walo halkii iyo inaan walo halka fadhida waxaa looga ku weynaan kuma dareeyaa ku haystaan meesha la kula sheeg kama dareen kuwa xagga ka yibi waxaa looga soo sheekeyay sheekha Soomaaliyeed baa looga soo sheekeyay ayay idaa diir iyo dacwo kaaga soo sheekeysay ay sheekadii haa dheera lagu bariyay ciyaal shidaal baa laga soo waramay boqorkii geesaha lahaa baa laga soo sheekeyay
هدي كروي هاي وحلي لغة سو شكي إنت هسوي شكو أو شكو سومالي هذا بالي لغة سو شكي أو عروت عروت ما كنا نقرأ بديري عاد أول لغة لغة بالعرب أيه إذا أمرك يكون شيء جيسي شكلا كوجمة شيء جي سدي أي أيه إذا أيه إذا دوكو سو شكت كوجمة شيء جي وحي حفظي ناس شيك هذا مرتين يدوب يحفظي تبدأ تعاود تعاود تبدأ تعاود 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 يبقى قد حمودي تبدأ يكيب كده ريء تبدأ تين على ريء تبدأ قالوا رو بيك قالين واحد قال يسال تلا قال لكن أذوق الأمر كان إلى كاجير وقام بسام بين التاريخ سيد أي إذا أريد يكون تري بحسس لي وحاسة حسوسة قالت لي جدتي بعض الناس قالت لي جدتي ما معناه ما قصدت شيء كشتك هذا واحد معليه يسوي مركز شكدي وبالخري سام وحيم عليه توها ما أخري يصير رصوصتي مركز وحلي لها تح شكوي كنا تراب تام ال ال فوكلور كا مركز لا يصير سو شكي ليه وحلي سو فيرباتي بالغو بأخريه وحل وحل سو ورياهم وحل حصوص لنا شكد معنيه دوب على حصوص لنا مركز قول قلوا لي ما أريد أريد أوصى بيسا قد ما كان وراء بيسا أيوب أريد هس أول ورد سكتة ما هنس سري لي تيو صام غلي مركز تحد يا تلعب تفرق يا هو إذا كلا بتلا وحل إلى هذا وحل إلى هذا تحدو والحكته نصوص بالواقع تكلا الغباق مثلا أنا قاعد يدي وحيك شكيسة بقول جيسة لي أيك صار شكيسة وحيك تقول بقول باجيسة لها بقول كجيسة لها قال وحي وحيك تقول وحار كي نبار كي خادم كيسة بقول وحي بقول وحيك تقول متباع حيري بار كي إنه بقول كجيسة لي هاي بار أيوة كو وحي تقول خلاص سو ده لو بقول كي وقتله جيسة يقول سير بقول كي أنا أقول هو قريش لي بقول هو قريش بقول قف على ما راح كافر ديو على قصص شيء عمرين ما يروشوا أو يعني لكن إذا قال جسأ يقول شكل جسأ صباحه هو حيقول شكل جسأ يقول جسأ لها ده بدل يقول جسأ أركي وتبدل لك يا أركي إنه بقر كي كوي عندي لا يا ويلك مرة قاعة عندي لا قابق له ده بدو خارج أي ده يقول تري واي هاي يقول تري لو بقى يا بقر كان دلية لو بقى يا كل كا وحلي على الله شبه يلو ويلاتي وام سواء حلو بيبا كوكرا وام سواء حلو وام إلا وحلو واركي بعد ديش يا كوفي ديبا يقول تري سلاطو لما انه ما عندي دبو قرحي قاري إلا سرتي وحلي لقواسة ما اللي يقول دور قريبا الولياء وقري كروي لما واركي وقرحي قاري واركي وقرحي قاري أيو دعرر أو مقال ديك بحي أو مال بو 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 مقال ديبا ديدا وتكي أو دبا دو قد قضي ودبا هذا راح يجي وزي ترى إذا ما قا بقولك جسولة يا بقولك جسولة علاش وام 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 سأسا يقول تريدي ويسوي أنا تبي يقول تري أي ديك أنا ويدك تري أي دي عايك أسمع ولا ويسكب الدم ولا مين بيقول ويسكب لما تقول له في سامر كله في سامي ماشي حاجة دم بقى شكلها هسي سدي أي دي يقوى خلي يدك ما نخلي وحلا يا واتراب ويا مركا كو أنا قلت مركا يا هيد سيدي تكيبا ما سأو بدلة إسلا شاكنا يغي دروفي وكل في سي وحالي رموز بمربع قبا ياغو حو بعدا دروفها لك بركو نولي هاي رموز بو بعدا إنو وحكو شاكو مركا وحاق ما ساكو ألغو شا إسلا شاكنا ألغو دا سياسة دو جيدا أيان لكي سيدا إتما نافين يدا إغو فلاتي سيدي أيدي دي شاكنا إغو شاكتي أيون بانا لغو لغو شاكت لما نقول لك يو خلاص صباح يو خلاص صباح وما ضايري صومالي ما ضايري عليه بركاس واسديتك هي وانا حلقة مركز مركز أنا ما سيد آخر شيء إذا واسلا شيء كذي وحلقة ربع فير بيتم وحصل مرة قبل هابري قال بعد ذوق يجي دو فلي شري شيء كهوا بان كذا قري وحوي رجال هرب بقرجي سلا شري أو غوستي ولقي إيران إيه تلقو كرال فله وجدي سه وحو قربه بيو قد فه أو عمامدو قال حير باسرتي هري قدو بوسة ترى صدي قدو بوسة ترى صدي قال شد غصة وقتهاي نجفار على قدك هدو جاب سوى هنا إنه جورع شيل مقل هاد بقير كلوكي قال دلارادو هلاي إنه قدو بتلوديت إسلام أقرتي سه والقول تبي لفول قال هاد بقار كمال دي
goobyaalka leylkii kolkay gama iswaayeen gelid waxa rugtiisii gurigii ka soo bood gudcul beegsay duurkiiyo geliya dugaanka leh wuxuu gabi dhacleeyaba kolkii waagu galac yidhi geed hoostii faadfaad sida bahal god deer quday dabadeed gafuurkiiyo gadka ciidda saariyo goofkii sirtuu helay gaagaabsi ugu sheeg dunucdiila gaadhsii inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay markaa basaas yar baay soo maray qoladii warkii qaali jirtay ah markaasa waxaa dhihi hadday igama geysida waxaad iga guraysaa sheeke bari lahay kale yuqaadi baa isla iga xadi hadday igama geysida waxaad iga guraysaa sheeke bari lahay kale geesigu warkiisi ku qabulay kolkuu garay garbihiisa laga duul gebigiis fuday duqoy goobtiina aasiyo ka hurgufay guriisii galbay oo ka sii socoy ka gadaala meeshii laya goortii roob helay geesaa ka soo baxay maasadaas ooyaduna isla sheekada kaaga sheekeeya hadaad istiraahdo akhri waxaa laaga baahan yahay inaad verbatim akhido labada unbaa ku kala sheegaya yani waaya tixdu waxay kaloo leedahay waxa laidhaha xarafraac oo ay kaga duwan tahay tiraabta waxay leedahay waxa laidhaha xarafraac xarafraacu waxa weeye alliteration bay leedahay tixdu waxay leedahay alliteration waxaa la yidhahdaa af ingiriisi ha lagu dhahaa alliteration waxaynu aafafka kale kaga duwan lahay aynu shalay baan qolo macalimiina u sheegiy afkeennu wuxuu ku yaalaa horta warkaan anigu eegay afkeennu wuxuu ku yaalaa geeska bari baynu ku noolnaa geeska bari waxaynu xadla leenahay jabuuti oo iyadu waa soomaali soomaali bay ku hadlaan laakiinse jabuuti da cafar baa ku nimanka cafar markaan xuduudaha iska dhaafo dadka soomaaliyeed baan ka hadlaya waxaynu xadla leenahay dadka afka soomaaligu wuxuu xadlayaa cafar buu dhi cafka iyo olombo ayuu dhinac kaga leeyahay iyo booran iyo saahuul niman kala yidhaaho ee ku nooleen xaggaa in koonfurta afrika reer diilaha iyo waa markaa afka soomaaliyeed ka hadlayo waxa uu xalla leeyahay taabta waxaynu la leenahay afafka la yidhaaha kushitika xitaa amxaarka xalla ma lihin xad baa inoo dhexeeyo oroma inoo dhexaysa af soomaaliga iyo amxaarku dhulka uu qabsaday uu kusoo duuleeyey dhulka demo inta uu joogaa laga hadlaya marka xagga sida qabaailku isu berberyaalaan oroma xadla leh af soomaaliga olobada xadla leh afarta xadla leh waxaa xadla leh ilaahay bay tiisa tahay afafka la yidhaha kushitiga ayaa xadla leh af soomaaliga afafka kushitiga afuma dhexeeyo oo xad iyagaa xadla leh afafka kushitiga waxaan kushitiga ciddiina aan aqoon waxaan uga jeedaa afka soomaaligu marka afafka loo sii abtiriyo afka soomaaligu wuxuu la bahyahay afafka xadka lale buu la bahyahay el oo loo yaqaano kushitika waxaa ka mid ah afka soomaaliga oromada cafarta saahuuga booranka reer diilaha waxaynu saahuugu wuxuu ku yaala waxaa ku hadla dad yar oo ku nool waqooyiga kenya oo soomaalida hadla leh marka abtirsato kushitigu marka uu sii abtirsigado saahuuga ugu dhow abtirsi baahaan afka soomaaliga ugu dhow ay isku sii xigaan oromada marka lagu abtirsiimada marka laga hadlayo afka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa dhismaha ereyada mar waxaad ku xagga ereyada waxaynu ka wadaagnaa baad eegaysaa oo loonay afafku waxay isu kala xigaan mar siyaabaha isu kala xigaan waxaa ka mid ah mar waxaad eegaysaa eta ereyay wadaagaan baad eegaysaa mar waxaad eegaysaa qawaacidka sida garaamarkooda u samaysmo ayay isu kala xigaan oo afafka oromadu afafkaasi xagga qawaacidka marka sida eryadu isu bedbedelaan markaad ka hadlayso waxa jooga iyo waxa maqan iyo waxa soo socda aad kala dhigdhigayso sida ereygu ficilku falku isu bedbedelo si isku mida buu isu bedbedelaa afafka isu dhow oo sidaasaynu iskaga xignaa kuwa kale waxaynu iskaga xignaa xagga ereyada waxaynu iskaga xignaa xagga qawaacidka ereyada markaad imika tirada qaato tirada imika dee cafarta yaba aynugu dhow oromada oo waa ufir haddaa ufirsataan isku wada mid baynu nahay oo marka imika
oromadu ay tirayso 20 markuu ka bilaabo goolada qaar baa iska in badan baa iska bintahay markuu 20 ka bilaabo 20 sadab sodom afartam shantam lixdam afartu wuxuu leey wax oromadu waxa oranaysa afartam shantam iyaga inaguna waxa laana afarta kan seen u socolo ayuu been Soomaaliga oo leey kontol kutu ka yar eegda hadda waxa hayd ilaa shabu ilaa shabu ha xaq hore ilaa ka laba saddex shabay hayde oromadii waxa halka aqli bay ku hadlayeen su'aalka bay isid igu toodi shaltam bay dayreen inagu waxa hayd ilaa kontom sababtii waa markaan sababta baan qodayna alwa afka waxa ka shaqaysa sababtii waa loo helo waxa kala baa waxa weeye waxa ku talun liri afarta oo inaguna inaga roo inala qoro abaayaguna sidaa u tirisa afarta loo wadaagna kontok oo iyaguna labaatan afartan sadon kontonta laakiinse iyagu maxay halkay farqi ka leeyihin inaga iyo oromadu five waxay u naqaanaa shan laakiinse afartu waxay u taqaanaa kone waxaan caawa jecelay inay caawa cid halka jira barajo uu caawa cid halka jira waxay u yaqaanaa kone shanta konada oo diba markay gaadhaan de xageer dambe konton noqotay inaguna way la wadaagnay uun waxaad qaadataa waxaad qaadataa afkeeda marka uu gabayga la tirinayo alliteration baa igiye hadalka alliteration baa igiye marka la tirinayo ereyada alliteration kala tirinayo afka Soomaaligu wuxuu ka bilaabaa waxa la eega xarfa isku ereyo xarfo isku mida ku bilaaba ayaa tixdu leedahay ereyo xarfo isku mida ku bilaaba ayaa leedahay ay leedahay af Soomaaligu marka gar la gabayo waa ayad soo qaadanaysa oo aad tilaysa marka waaye een lixdan wuxuu yiri labaatan wiiliyo nima wali lamaanaanin nin labaatan wiiliyo nima wali lamaanaanin lixdan nima yu fooftiyo nima aan layli tiradaynin bar hadal in laba salaay waxa uu laaqaya maxaa kaga lulmoodaa dulmay weeyaan ibri nin baa ku gabi caanka laam leey buu dadriya su'aal ka baysi xalafka uu ka socdaa waa ereyo buu qaadanayaa laam ku wada bilaabma laam ku wada bilaabma marka laabkii halkeen laga rabaa laabkii halkeen laga rabaa waxa laga rabaa inuu ereygu ku bilaabmo nin labaatan wiiliyo lima wali lamaanaanin lixdan lima u footo iyo lima layli laabkiiba ku bilaabaysaa maxaa kaga mar haddaa lidaba laa salayd waxa uu laacaya xarfahu inaga wuxuu ku xarfa isku mid abay ereyadu ku bilaabmaan imihi gabagaanan qaatay waxay ku wada bilaabmaan laam bay ku wada bilaabmaan waa inuu sidaa raaco alliteration baa la yidhaahaa gabay maasa kasta waa ay taraa laakiin sa afafka kale oo ay ku wada ay u dariska lahayd kamid yihiin aan idin sheegay oromada iyo afarta iyo ay kamid yihiin kuwa ay isku dhawdhahay iyo kuwa kale ama qasheen oo dhan oo aan isla yeesu isku la wakabid arabida ingiriiska talyaani xaga dambe ereyo xaga dambe wuxuu ku dhimaadaa gabaygoogu ereyo xarfo isku mid buu ku dhamaadaa eeg keenana waxa weeye xarfo isku mid buu ku bilaabmaa ereyo waa weydaa wees weydaan inagana xarfa isku mid ah ayuu ku lamaadaa oo xagga dambe ayuu ka raacayaa marka uu ka karaayaa baanad sucaadu fa qalbiya lyowma matbulu kacabdu jahayl waa xasuustaa markuu akhliyay qasiidadiisii nebigaa ku dilayay korkii lagu yidhi calayhi ayaa ahaa gabayaaga weyn waa kii ahaa kacabdu jahayl ibn abi salma qasiidadiisii deela cajiibka ahaydee uu nebiga ku beer dhaxwsanayay markii la yidhi waa lagu dilayaa waa lagu dilayaa bal nabiga la yidhi walaalkii Bajir ibn Zuhayr ibn Abi Salba ayaa yidhi waan waxba kuma yaala nabigaagtiisa nabigaad caydaaba la yidhi wuxuu baneeyay dhiigaagii buu xalaalayay ahdara damka baa la yidhi qasiidada madlaceedu yahay baalad sucaada baalad sucaadu
فقلبي اليوم متبول متيم لسرها لم يفد مكبول قصيده كبلا بطه وكولري اغلام بك ولا ماليس وحلي مهلا هذاك الذي اعطاك نافله القران فيها مواعيد وتفصيل اكل الله بك ولا ماليس لا بك ولا ماليس ان رسول الله انبيت عن رسول الله اوعدني والعفو عند رسول الله مامول لا تؤاخذني بأقوال لشاتي ولم أذنب وإن كثرت في لقاويل إن رسول الله لسيف يصدع به مهند من سيوف الله مسلول وحكى دبو خير قليا كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة الحدباء محمول لابك لحكو قليا لابك لحكى دبو قليا حقنا لا بكير لي كلا لا أنا يقول لقويا وحلو بيا مويا لي ولي جبل لبان مهلي ولي لاسيب حقنا لو دكلا كلا